Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shiqaadan Maxamed Nuur Shiqaadan Madobe ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay loo doortay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qoraalka soo baxay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu micneeyay in kulanka uu ahaa salaan iyo hambalyo uu gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Aadan Madobe ugu tagay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale labada mas-uul kulankooda ku salaysnaa isxog wareysi iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed oo wada jira si dalka Soomaaliya uu u gaaro dowlad wanaagsan iyo heer wanaagsan. Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo noqonaya madaxweynaha hogaamin doona 4 sano ee soo socota Soomaaliya. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.